assalaamu calaykum waa mubaarig maxamuud saleebaan maanta waxaanu ka hadli doonnaa oo aan soo jeedinayaa asalka astaanta laanqeyrta iyo bisha cas halka ay ka soo jeedo haddaba haddii aynu godagallo asalka astaanta laanqeyrta iyo bisha cas ninkii lagu magacaabi jiray hineri dananti oo isaguu u dhashay dalka switsarland wuxuu ahaa ganacsade iyo nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada waana aasaasihii dhaqdhaqaaqa -ga laanqeyrta cas wuxuuna dano ganacsi ku lahaa sidoo kale faransiiska iyo aljeriya iyo tuuniisiya haddaba afarilabaatankii bishii juun ee sannadkii ku sieed boqooton iyo sagaalkii miilaadiga ayaa ninkan la odhan jiray henry dananti isaga oo safar ganacsi ah waxa uu tegey magaalada solberino oo hadda ka tirsan talyaaniga isla maalintaas ayaa ciidankii naboliyon ee faransiiska oo kaashanaya ciidankii sardaniya uu dagaal kaga guulaystay ciidankii usteriya waxay ku dagaalamayeen isla magaaladan solfarino haddaba ninkan la yidhaahdo heniri dananti wuxuu ku soo dhex dhacay saddex iyo labaatan kun oo nin oo isugu jira dhaawac dhimasho iyo wax ay hadda naftu kasii baxaysoba cid dar yeelaysaana dadka dhaawacaah ma aysan jirin haddaba isla ninkan dananti oo aad u naxsan ayaa naf ahaantiisu isku xilqaamay sidui u abaabuli lahaa dadka rayidka ah gaar ahaana haweenka iyo gabdhaha si ay ugu gurmadaan askarta dhaawaca ah iyo kuwa xanuunsan markii dambena waxay waayeen agab caafimaad oo ku filan isaga ayaana abaabulay soo iibinta agabkii loo baahnaa sidoo kale wuxuu gacan ka geystay desidda isbitaallo ka samaysan cooshada waxa uu dadka ku qanciyey inay u adeegaan dadka dhaawacaa iyagoo aan loo eegin cidda ay yihiin ama ay ka tirsan yihiin waxaa kale ugu guulaystay in la sii daayo dhakhaatiir usteeriyaan ah oo ay ciidamadii faransiisku gacanta ku qabteen haddaba ka sakow howshii daryeelka dhaawaca iyo maxaabiista ahayd ee uu halkaas ka abaabulay markii uu ku noqday magaaladiisii jenefa waxa uu qoray buuguu ugu magac daray xasuustii salfareno ama mimuri of salfareno haddaba markii uu fasiray uurku-taalladii uu ku arkay goobta dagaalka wuxuu buuggiisa ku soo jeediyey in la sameeyo hay-ad dhexdhexaad ah oo marka dagaal uu dhaco tagta goobta oo dhaawaca iyo bukaanka daweysa maxaabiistana daryeesha kadibna buuggii ayuu daabacay wuxuuna gaadhsiiyey madax iyo dad kale oo saamayn badan leh kadibna yurub ayuu u safray si uu ra'yigiisa u faafiyo haddaba fikirkii uu watay ninkan la yidhaahdo henry dananti ayaa sabab u noqday in la aasaaso guddiga caalamiga a ee lanqayrtacas eaotaariikhda la xuso ee loo aqoonsaday maalinta lanqeyrta cas iyo bisha cas waa maalinta uu dhashay ninka la yidhaahdo henri dananti oo ahayd sideeddii bishii mey ee sanadkii qmilaadiga bal iminkana waxaynu isla eegi doonaa xagee laga keenay sumadda lanqeyrta cas iyo bisha cas ninka la yidhaahdo heneri dananti oo isagu ahaa aasaasaha lanqeyrtacas wuxuu u dhashay dalka wrln haddaba dalkan switsarland calankiisu waa calan cas oo ay dhexda kaga asdaysan tahay lanqeyrta ama isku tallaabta cad calankii dalkiisa ayaa laga dheegtay astaanta lanqeyrta cas waana lays weydaariyey oo halkii ay ka ahayd caddaan iskutallaabtu waxa laga dhigay casaan calankiina waxa laga dhigay mid cad oo sidaad wada og tihiin hay-addan laanqeyrta cas waxaa astaan u ah ooay dhexda kaga astaysan tahay iskutalaab abalaanqeyr cas dhanka kale bisha cas oo ku sawran calan cad waxa sameeyey boqortooyadii islaamka ee cusmaaniyiinta sannadkii i waa markii ay boqortooyadii ruushka kula jirtay mid ka mid ah labiyo toban dagaal oo ay la gashay haddana waa hay-ad samafal ee ugu weyn dalka turkiga haddaba bisha cas waa calan midabkiisu caddaan yahay waxaana laga soo dheegtay calanka turkiga oo ah calan cas <muchas> oo ay bartanka kaga taallo bilcad isla calankaas ayuu baa laysweydaariyey oo qaybtii casayd wax laga dhiga cadaan bishiina wax laga dhiga casaan haddaba guddiga caalamiga ee lankeyrtacas izi ar z wuxuu daryeelaa dhibanayaasha masiibooyinka dadku sameeyey waa dagaalada eh waxayna ku shaqeeyaan xeerar caalami ah oo ay ugu caansan yihiin afartii heshiis ee axdigii janeefa iyo sagaalkii dalalka adduunku ay saxiixeen soomaaliya waxay saxiixday labadii bishii luuliyo ee sannadkii haddaba ururka la yidhaahdo i f r c waxaa ku bahoobay ururada laanqeyrta iyo bishacas oo ka dhisan dalkasta ururkanna wuxuu isu duwaa howlahooda wuxuuna daryeelaa dhibanayaasha masiibooyinka dabiiciga sida cudurada daadadka iyo abaaraha dalkastaana wuxuu leeyahay hal urur oo bil ama laanqeyr casa oo xilli walbana u gargaara dhibnayaasha dalkiisa haddii uu karana dalalka kale u gurmada dhammaantoodna waxay ku bahoobeen dhaqdhaqaaqa caalamiga ah ee laanqeyrta iyo bisha cas waxna ka dhaxeeya oo ay u wada hoggaansan yihiin mabda'a ka kooban toddoba qodobo ay ka mid yihiin بين آدم نيمو رحلة حاد نيمو مدح بناني يوم تدوع نيمو حكت نو حانك يوسف كرات في المبارك محمود صليبان والسلام عليكم